سؤال wanaagsan waaye waxyaabaha aan ku doortay iskoolkan in aan ka mid noqdo maamulkiisa waxa igu dhaliyay dhowr arrimood ay igu dhalisay midda ugu weyn haddaan soo qaato waxa ka mid ah sida aad ogtihiin culimadu waxay sheegeen adduunyadu inay iska tahay wax uu yar oo kooban culimadu waxay ku qiyaaseen in ay tahay adduunyada dhan waqtiga la joogayo 3 ayaa lagu qiyaasay 3 ka hore waa iska maxaan ku dhahaayay caruurnimo ayay kaaga baxaysaa iyo caruurnimadii ayay kugu dhaafaysaa 20 ka dhaxana waxaan ku jiray ilmo koris iyo ilmihii aniga darahayga qaaska ah ayaan haystay oon ka shaqaynayay waxaan moodaa inaan ku jiro 20kii dambe inaan ku jiro marka waxaan ku fikiray in 20kan dambe maadaama inta xooga aan leedahay qofku uu wax qaban karo ay 3 tahay mid kamidana ay caruurnimo igu dhaaftay mid kamidana ay aniga darahayga qaaska ah ay igu dhaaftay in midaan kale 20kan kale oo u dambaysa ah inaan uga faa'iideysto aakhiro in aan uga faa'iideysto waxaan u baahanahay adduun iyo aakhiro labadaba ayaa u baahanahay marka waxaan go'aansaday inaan 20kan dambe aan aakhiradayda uga faa'iideysto si meesha loo socdo ay tahay meel aan laga soo naqanaynin ay tahay meel lagu waaraayo ay tahay meelshii ugu dambeysay waqtigaaga aad ku dhamaysanaysay saas ayaan jeclaystay inaan cibaado ka dhigto 20kaas ugu dambeeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu cibaadadaas aan u niyeystay oo uga aqbalo ayaan ilaahay ka baryaa dhammaantiinna aad ka wada shaqaysaan cibaadadaas sida aad qaybtiinna aad uga qaada laheedeen waxaa iigu xanuun waxyaabo badanaa jiray oo iigu xanuun badnaay laakiin waxaa ka mid ah 2 arrin aad saameyn xoogan igu yeelatay labadaas arrin waxaa ka mid ahay maamo oo iskoolkan ay u dhiganayeen 3 caruur ah ayaa gabadheeda oo ilmo agoon haysato gabadheedii ayaa ninkii ka dhintay marka maamadii oo ilmaheedii agoon yihiin ayaa waxaa soo kordhigay gabadheedii oo ayadana haysato ilmo agooman ah muddo kadib haddana waxaa geeriyootay gabadhii ayaa geeriyootay maamada marka waxay isku haysay ilmaheedii oo agoon ah iyo ilmihii gabadheeda ay dhashay oo agoonna ah rajana ah ayay isku haysay marka midda labadaba waxay isla dhiganayeen iskoolkan almustaqiim ardayda almustaqiim ayay ka mid ahaayeen waxyaabihii igu xanuunka badnaay oo saameynta igu yeeshay oo aan hadda ka hor aan la ilmeeyay ayay ahayd arrintaas markii aan la kulmay waxaa kaloo ayadana xanuun igu reebtay arrin mar dhoweyta dhacday taasoo ahayd 2 canug oo yar ah qiyaastii 8 jir 9 jir ayaa ayagana agoomanay ahaayeen iskoolkan waxay dhiganayeen almustaqiim ayay dhiganayeen ardaydii waxaa dhacday isbuucan hadda la soo dhaafay ayaa waxaa geeriyootay hooyadood oo ahayd runtii hooyo aad u taxadar badan ilmahana gacan fiican ku haysay oo dhihi karo waxay u gashay booski aabbihi uma geli karto laakiin waa waxyaabo badan aabbaha uu qaban jiray ayay isku dayday hooyadaas inay ka dabirto kaaga sii darane 2 canug mid ka mid ah wuxuu qabay cudurkan sokorta la yiraahdo ayuu qabay cunugaas marka wax yar markii baahi u qabato ma adkaysan karin marka mar walba hooyada aad iyo aad ayay uga fikiri jirtay wallaahi arrintan marka idin sheegay lama qiyaasi karo dareenkayga sida uu yahay jirka ayaan ka dareemayaa dareenkayga xanuunka ay ugu reebtay arrintaas waa dareemi kartaa 2 wiil oo yar ah oo mid ka mid ah haddana sokor uu qabo oo markii hore agooman ahay oo haddana hooyadii haddana ay geeriyootay waxaa u soo haray marka oo hadda mas'uuliyadii dusha u dhigtay ayeeyadood hooyadood dhashay ayeeyadii ayaa hayso nasiib daro ayeeyada waxay ku nooshahay xaafad ka fog iskuulka ilmaha markii hore waxay dhiganayeen xaafad u dhow iskuulka ayay dhiganayeen hooyadii markay geeriyootay ayeeyadii xaafad ka fog iskuulka ayaa loo wareejiyay ilmihii culays waxaa ku noqday iskoolkii in ay gaari u soo raacaan oo yimaadaan waa dareemi kartiin ilmo yar meel dheer gaari kama soo raaci karaan marka arrintaas runtii waan ka harsan waayay waa ka hurdi waayay xanuun badan ay igu reebtay anigoo dareemaya sida kuwayga biri ay naqalahaayeen anigoo dareemayo maxaan ku dhahayo dareen islaamnimo mid muslimnimo iyo mid soomaalinimo iyo kii hooyanimo oo intaas ii sii dheer marka waxaan isku dayay inaan dad badan aan la xiriiro si ay arrintaas ila qayb qaataan ay qayb uga qaataan
runtii alxamdulilaahi shukri waa ku guulaystay gabdhaha ka mid ah muxsiniinta ah ayaa ballan qaaday ilmahaas iskoolka u dhow oo xaafadda ayeeyada ay degan tahay iskool ku yaala xaafaddaas ayeeyadood in la geeyo dan ay ka bixiso qarashkii waxbarashada kan sokorta qaba isbitaalkiisii iyo dhammaan bareega iyo dharka iyo buugga iyo qalinkii aad iyo aad ayaa gabadhaas runtii aan ugu farxay amba ay iiga farxisay aad ayaan ugu duceeyay idinkana waxaa idinka codsanaa dhinaciina inta maqlaysa amba codkaan laga yaabo in ay daawato inaan gabadhaas si dhab ah ugu duceysaan runtii culays weyn oo ihaayay ayay naga fujisay oo annaga dhanbana wada haayay waxay ahayd mas-uuliyad dhammaanteedna wada saaran mas-uuliyadda dhammaanteedna wada saaran waxay ma ahan mid annaga daraheena keliya ah dadka ugu fiican waa dadka xambaara bulshada qaarkeed wax la qabta ma ahan inaa gurigaaga kaliya amba ilmahaaga amba qaraabadaadi amba ehelka kaliya aan ku mashquulsho waxaa ka fiican in Soomaalinimo ah qofkan wax ugu qabato in dareenkaagu uu dhaqaaqo marka la kulanto waxyaabo saas camal ah marka la kulantid runtii arintaas waa aad iyo aad ayay ii xanuunjisay marka idinkana waxaa idinka codsanaa inaa dad badan oo cunugaas lamadaha ayaa joogaan iskoolka oo muddo dheer rajana ahay agoonna ahay waxaan codsanaa iskoolkan inaa kaalintiina aad waxaan ku dhahay taa ka qaadataan marka gabadhaasna aad iyo aad aan ugu wada duceyno qayr badan Allah siiyo dadka waxa ugu fiican dadka wax u qabta ha naqato islaamnimo ha naqato muslimnimo ha naqato wallahi ilmahaas cid ay Soomaali ka yihiin ma aqaano cid Soomaali ay ka yihiin ma aqaano hadana waa ka hurd waay aad ay xanuunjiyeen marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.